ومناسبة آد أسريسي أو أي كوكالين بدلانيين أرديك أفلحدي علوم تشريع عدا إسلامك إيو برشادة كلامك الله أو مانتا لغو قبتي مقالة مقدشو دوكسيقة حفدين تقرانك كريمك إيو معهدك برشادة دراساتك إسلامك إي خباب بين الأرض أي كافلحين أرديدا أو إسو جرتا ويلاليا قبدو لغو برباريه علوم تدين إسلامك معلمين والدين بهذا وح برشادة بهذا عافماتك إيو قيبها كلادوان إي بلشادة ayaa ka qayb galay munaasabada qalinjibinta macadka daraasadka islaamka ee qabaab binul arab waxa ka qalinjibinaya 14 arday kuwaasi oo bartay culuumta shariicada waana dufcadii koowaad halka qaybta barashada iyo xifdinta quraanka kariimka ay ka qalin badasheen 15 arday maamulka xigeenka qabaab binul arab suuida abdirahiin maxamed ayaa ugu horeen ka hadlay madasha qalinjibinta dhowr sano ka hor waxaan abuuranay miro miri maanta ayaan haysana faa'iidadeedii oo quruxda badan markii macadka la aasaasay ama la furay aragtii waxa loo lahaa ama ru'yadiisa waxay ahayd in la diyaariyo jiil mu'min ah saaliha wanaagsan ku wanaagsan diintiisa islaamka ahdaftii ama gooliska loo furay macadka wuxuu ahaa in la faafiyo al-culuum al-islaamiyya نشر العلوم الإسلامية وحيابها كلا الله فوري معهدك أن كمري اللي مانتا دفعني هو رسي وحيابها مركا أهدافتيسة بناء الشخصية المتوازنة دينيا ووطنيا أرضي دمستر شخص وناكسا دينيا ووطنيا دينيها يو متك وطنيا لنعك لقار كمدا أرضي دا معهدك أيا يقونا كلمة كسوجيدي مناسبة دا waxaan soo dhaweynayaa dhamaan ka soo qayb galayaasha xaflada waxa mahadle maalikul mulkiga koonka maamula waxa mahadle musawilul ahad ka meel walba ogsoon mahad allah mudan muhammad ba sharfan mu'min ba saxan waxa kaloo mahad weyn inta ugu daraya maamulayaasha macallimiinta iyo waalidiinta ee sharafta leh oo heerkan soo gaartay maanta marhaban bikum fi ma'ad qabab binarati فهو بيت علم ومنهج الحياة والطريق السعادة وبسببه تحققون أحلامكم وبه تصلون إلى ما تريدون بإذن الله فلا تتعلمون منه علم فقط وإنما مع ذلك تتعلمون الأخلاق الحميدة والسلوكيات الرشيدة وبه تبنون مستقبلكم المشرق سيدوك الله معلمين تا والدين تا علماء تا إيا مرت شرفتي كالدوانا إيا لغو عزومي غالين جبين تا ayaa iyaguna dhankooda gubaabiyay ardayda ka aflaxday qaybaha kala duwan ee madrasada qabaab binul ard waa guuleysateen ilaahay idin guuleeyo quraankaani waa cizo iyo sharaf adduuna sharafaad ku leedihiin aakharana meesha lagu kala hormaray waa quraanka oo nabi xuu sallallahu calayhi wasallam maanta qiyaamaha waxaa la keenayaa qofka xaafidul quraanka ahaa markaasaa jannada waxaa la leeyahay jannada jarteeda raac meesha ugu dambeysa ee aayadda ugu dambeysa ee kaaga goodo oo aad ku joojiso halka ayaa booskaaga uu noqonayaa mar qofkii 10 juz xifdisana 10 markuu gaaro farisanaayaan midka 30 xifdisana ayaa ka sii dheereynaya oo sii dhaafaya marka hamigeenu ha ahaado firdaws al-a'la si meesha ugu dambeysa loogu heli lahaa taasna waxaa lagu helaa quraanka iyo dhawaanshiisa waxaan leenahay ilaahay subhaanahu wa ta'aala diinta ilmaha aad barteen mid adduunyi aakhira aad ku liibaanteen allah idin kaga dhiga aamiin dhaha annaguna ilaahay ha nooga dhigo ilmihii wax bartay maanta nicmadan ilaahay subxaanahu wa ta'aala nagu galadeystay ilaahay waafajiyay kuwii ilaahay jirkooda ku dhaahay qalbigooda geliyey carabkooda u jilacay allah ka dhiga macallimiinta maamulka madrasada khabaab binu carab waa ardaydiina idinka guriga la joogaa waaweydiin kartiin ardada kaalmaha hor ka gala macallinka dugsiga ayuu kuga doonsiyay hadiyado qaali ah waalidiin qaar way arkeen ardada haddii macallinkii uu dhiirigelin lahaa waalidkii waxaa loogu baahan yahay silimita inuu yimaado uu dhiirigeliyo casharkiis meeshuu maraayo halkuu ku baxay inuu la socdo ardayga la xisaabtamo dadka saaxiibo leeyihiin ardada waa inuu la socdaa waalidkiisa haddaa waalidka caruurtaada aan la soconin beri macallin aa ceedi karta hab yaraatee macallin aanu wiilkay sidaan u ahaa kadaa u ahaa inaad dhihi karto ma jirto marka waxaa loo baahan yahay waalidiin aad u maasintiin sida qiimaha badan aad waalid caruurtiina nooga aaminteen sidoo kale waxaa loogu baahan yahay sida aan nooga aaminteen waa caruurtiina ilaan la socotaan halkay ay marayaan ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee qabaabo ustaad ibraahim daalib xaaji xasan
waalidiinta sharafta badan oo waalidiinta madrasada iyo machad qadaysan noqon lahayn maanta arintani maysan suuragal noqon lahayn ilaan garabkayga bay yihiin waalidiinta mar walba waynu ku mahadsan yihiin garabka ay buuxinayaan waalidiinta saadarteeda insha allahu tacaala waxaan rabaa in الجامعه العربيه او سوره غلويسي ودوينكا او ريسكي اه درت معدل ودوينكا درادودا اي امام ويسي الجامعه العربيه ايو الجامعه الاسلاميه اي جامعه طه العالميه الجامعه العربيه وهي فرين قصادرتي اردد قلن جويي قيبت معهدك او وهي يرادين ارديقا وهريه افرت صانو الا وكدن مايو jaamacada waa free wax lacag laga rabo ma jirta ay yiraadeen ardaygaas waxa weeyaan waxaan siinay machad khabaab ayaan siinay jaamacada ardayga ugu horeeya lacag la'aan ayuu ku dhiganaya bay yiraadeen ilaa uu ka dhameeyo al jaamaca al islaamiya sidoo kale ardad waan soo dhaweynaynaa bay yiraadeen jaamacada soomaaliya oo saaka ay joogtay fariin waxay ii dhaaftay waxay yiraadeen haddii ardada haddii wada yimaadaan saddexda arday ugu horeeya waxaan u sameynayaa lacag la'aan ilaa ay ka dhameeyaan jaamacada saadarteeda way mahadsan yihiin jaamacadahaasi saadarteeda ardada waxa la rabaa inay waxbarashada aysan joojinin oo jaamacadaha oo dadka maanta aan marti qaadnay qaarkood isku suurtagashay inay yimaadaan iyo qaarka u suurgali weysayba in ay jaamacadahaas ay ku biiraan Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balaas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada